السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن داود يا المركز لكون سؤال هذا برنامج كوعي. برنامج كوعي هو برنامج أسبوع لا إذا كان إمامه تلفزيون كصومالي قناة الحرنت وكل هي مجال هذا مينيابليس. برنامج كمان توحي نكو إيجي نادنا عافية ماتك. أريمة بدنا نكو سابسنا يسؤال بدنا نكو سابسنا ونسكو يدين دارنا بإذن الله. بل سه وحي نكو فرح سنة هاي برنامج كأني نقوم مرتيهين حسن يا دكتور جامع. labadaba waxa ay ka shaqeeyaan xarumo kala duwan oo ku yaala Soomaaliya dadkana waxa ay ka caawiyaan dhinaca xanuunka dhimirka barnaamijka arintaas ayaynu ku eegayna dr Abbas ku soo dhaw barnaamijka iyo Hassan Maxamed Ciise oo loo yaqaan Hassan Binge ku soo dhawaada barnaamijka waa dhawna barnaamijka san sheegayba maanta waxaynu ku eegayna xanuunada dhimirka oo si aad loo la ildaran yahay Soomaaliya dhexdeeda dad badan oo noocaas oo ku dhibaateysan ay jiraan وكم هاتنتين خير بدن على إنك سي إن ضد بدن أو صومالية أو صومالية كو صلع سن أدعوسين إن إلهين أو قدري إني كعاف ماذا ذلك أد بحني سن إيو إن حنون كأد لدري ميسن ضد كصومالية ذي كل بعد سن جواهس برنامج ك إن هذا كهر أي ورئيسي نوعان وكلا إن أنت أذن كل شيء برنامج كلا إسعداش العدوين كعول arrimo badan oo noocaas ku saabsan aad uga warbixiseen si kastaba waxa laga joogaa muddo waxaan jeclaa bal Hassan Binge inaad waxyaalihii idin suuragalay Somali Mental Health Foundation waxyaalaha ay qabatay iyo waxa ay tahay haddii ay jiraan dad daawadayaasheena kamid oo barnaamijkii hore u dhaafay bal inaad naga daba geyso Somali Mental Health Foundation waxa ay tahay waxyaalaha ay qabato iyo waxa ay ugu fadhiday dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaaliya dhimirka xanuunsan محمود adiga iyo Somali Channel waa mahadsantihiin waqtigaana siiseen inaad nawareysataan ama aan akhbaarta ururka uu gudbino Soomaalida marka labaad hadaan xogaa warbixin guud in ka siiyo Somali Mental Health Foundation waa urur ay sameeyeen qurbo joogta Soomaaliyeed oo banaanka jooga oo caafimaadka iyo professionalka aqoonyahanada Soomaaliyeed oo loogu talagalay inuu Soomaalida waddankii jooga dhibaateysan oo cudurka dhimirka qaba uu wax ka qabto maadaama waddankayagu uu dagaalka sokeeyay iyo burburkii dhibaatadii ay wax u keentay cudurka inuu waddankii ku bato dowlad jirin isbitaalo ay tagaan si jirin aqoonta Soomaaliyeed cudurka dhimirka uu yaraa ayaa Dr. Abbas oo ah ninka kaliya haddana ognahay nool America jooga oo cudurkan bartay ayaa wuxuu soo jeediyay in arintan u baahan tahay wax laga qabto marka anagoo badan ayaa isku tagnay November 2011kii ururkii baa las aasay ururkii ilaa hadda wax weyn buu qabtay waddankii baan tagnay xaruumaan furnay dad baan tababarnay hadda example anaga xarunteedu ururku wuxuu ka rajis gareysan yahay Mareykanka San Diego Ohio State bunta Soomaalina uu ka rajis gareysan yahay xarun waxaan ku leenahay magaalada Qardho laakiin anaga waxaan tagnaa Boosaaso Carmo Qardho Garowe Buurtinle Gaalkacyo Buursaalax Gaalkacyo macnaa Xamar ilaa Kismaayo aan tagnay ilaa intaas magaalood ayaa wax ka soo qabanay marka anaga meesha tagno waxaan sameynaa dhowr waxyaalood baan sameynaa dadku waa daaweynaa shaqaalaha noo jooga xarunta oo practitioner oo baa taga oo dadka daawo u qora dadka daaweeya dadka arka marna Cabaas baa taga waxaan kaloo sameynaa xarumahaas inta magaalo sheega xarumo dhimirka ku yaala oo community centers ah oo dadka magaalooyinka degan ay abuureen dadkana u tababarnaa marka labada ugu waaweyn wax ugu weyn oo ur ku qabto inuu dadkiina la daaweeyo dadka kale oo caafimaad ka shaqeeyana la baro lagu tababaro cudurka dhimirka marka maxaa marka ugu waaweyn oo idin hirgalay muddadii aad hadda maalan laabateen oo xarumahaas inta furteen inta magaalo aad tirisay aad tagteen waxyaalaha ugu waaweyn oo la taaban kale oo idin hirgalay maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah ilaa 7-8 kun qofood oo annaga aan daaweynay oo ku caafimaaday ama dad biro ku xirnaa oo maantay noloshooda caadi ugu soo noqday ugu yaraan ilaa 6 meeyo qofood oo dadka nursing ah la tababaray oo aqoontoodu la kordhiyo oo aqoon u lahaa ama ha joogaan Kismaayo ama ha joogaan Xamar ama ha joogaan maxaa la dhahaa magaalooyinka kale marka tu ugu weyntaas weeye hadda wax noogu weyn ilaa 7-8 kun qofood ayaan taabanay intii 2 sano anaga sameynay
dad badan baa ku daawobay ma sha Allah ilaahay daa ugu dhigay sabab ugu dhigay nin fiican oo Cabdiqani sheekh askar la dhaho ayaa jooga oo snaacuur kaan bartay oo asaga dadkii maaragtay aad u soo qaaday dadka aqoontiisi ii daawooyinkii loo baarnaa kulli doktorka ka sheegi doona wixii details ah laakiin ururka wax weyn buu qabtay إلا حدنا جيبك أمدو كسعدا أنا جا ودنا أنا جا مشارك بحنا إلا لحق فضة شو لحق فضة مشارك بالكسب بحنا حروم برنا جرينا ملك ستان تجنا كسماي حدا وحان رايرين رجينينا هالقف إنه كسر جبرنا حكون تحرون تكسبايو وأيد الله ست تين years ودي وويلير أن ترين هالي إن أمريكا أنتجنا بهيد أرجن ولس دت كل ده ويدا ولوجي إن هذا حرون تي تكتو حلب الحلوصة تعبره وتعبر كهذا ونسي دت كهو فائدة سو. إن دكتور جامع وحو إيش يا حسن إن أي دت ك أمريكا كحنوسن سومالي كوبدينهين إن ما حسبوا باي إن دت ك أمريكا كحنوسن سومالي كوبتان. وسؤال في عن محمود إن أمريكا ترى و حبنا كم إذا حبنا حبناه بين عادن كم ومد وقع لسن ابن وقو إيمان كلا بين عادن كنا مركز وجوجبة مركز قفك دبلس ودرسوا أما عذره ليقان ومسكح هذا كله عاجرة تذكر سوماليين وحي كلمة ديهن تذكر أمد ذكر الدنيا جوكته أنت تمانك سنة إلا عشان تمانك سنة وجودا بيا الدنيا وحوق على سعره إن وحلاقة أجاد عذره عن أمريكا marka hadda way jireen waligood laakiin wacyi gelinta la sameeyay iyo dadka waxyaalaha ku keenin karo la ogaaday waxa la ogaaday bini'aadanka cudurada qaar kooda inay aad ugu farabadan yihiin amal sida cuduradan hadii la dhaho anxiety ga amal inay yihiin 120 meel kasto bini'aadan joogo aan cuduradan hadii la dhaho depression ka inuu 112 haba loo kala badnaaday dumarkii iyo ragga kala badnaadaan cuduradan kale oo ah cudurada aadka micnaha u taaban kara maskaxda oo psychosis loo number bay leeyeen 100 hal ilaa 2 ibn aadan kiin iyadoo taas jirto maxamud ayaa haddana waxa cudurada ay soo baxaan especially dadka u nugul marka aqabada nolosha kamid ay ka hor imaadaan haddana ku sheegimayo waxa jirta Soomaaliya in 23 sano dagaal ku jirtay dad badan baa dadkoodii leeday dad badan baa qaxay dad badan baa nolol cusub bilaabay noloshaas adag oo transitionka ah ayaa marka qaarkood waxay keenaysaa in dadka ay ku soo bataan cudurada dhimirka marka ma la dhigi karaa waxyaalaha ay midalan dadku xataa isticmaalaan sida qaadka iyo waxyaalaha noocaas laftirkooda dhimirka waxay ka dhimaan waaw arin meesha ku jirto qaadka wax kasto maandooriyaasha ah dadka u nugul cudurkan way ku soo saaraan oo macnaha waxa ka mid ah waxyaalaha macnaha si badin kara cudurka gaar ahaan dadka u nugul cudurka dhaktar maxaa ka wada dadka u nugul dadka u nugul waxa laga wada cudur qof walba cudur buu u nugul yahay dad baa u nugul inay macnaha haday da gaaraan ama ay caafimaadkooda daryeel waayeen inuu ku soo baxo sakarowga qof baa u nugul hadii cudurkii uu noloshiisa daryeel waayo caafimaadka daryeel waayo u nugul ama familkooda qabo wax la dhahayo dhiikar ama mana hadaa ogtahay familkaaga iyo dadkaaga iyo historygooda wax qof walba oo bini aadan ah marka loo eego meeshuu ka yimi ama qoys walba waxaa jira un cudur ku badan dadka ku nugul marka wax dad waxaa jira oo cuduradan hadii caqabado waaweyn ama dhibaato weyn soo food saarto inay u nugul yihiin inay micnaha ama miyirka wax ka noqdaan ama depression ku dhaco ama anxiety ku dhaco saasan ka wada waxaan arkay dad badan oo qurbo jooga oo tagay waddankii xarumihiinna soo arkay kadibna ka sheekeeyay oo aad ugu amaanaa in lagu nastay xarumahaas marka la furay ama la sameeyay marka waxa isweydiin leh cudurada ugu badan ama cudurada guud ee idinku soo noqnoqda ee dadka ku dhaco qaybo kamida waa sharaxday badankood maxaa kamida cudurada noocyadooda midalan ugu badan oo runtii cudurada way noocyo badan yihiin laakiin cudur walba oo maskaxda ku dhici karo
Soomaali daan u tagnay oo aan aragnay cudurro badan oo kala duwan ayaan ku aragnay sida waddankan camal Mareykanka cudurrada jira ayaa ka jira waa cudur bini aadan ah marka cudurrada ani aan arkay number ahaan marka aan fiirino cudurrada ugu badan waxa weeye cudurrada ay dhahaan waddankan depressionka waxa kale oo aragnay cudurro la dhahayo anxiety ama wiswiska walwalka badan dad badan baa la tacaala marka waxa ku xirantay cudurrada aragnay marka loo fiiriyo da'da qofka jiro dadka waaweyn waxaan ku aragnay in xoga xiski iyo ilowshihi iyo ismaamulkoodi uu soo yaraado dad badan guriyaha lagu haayo oo loola tacaalayo miyir la'aan xagga xiska ah oo qofka markuu weynaado waddankan waxaa laga yiraahdaa dementia waa ku aragnay dadka meel dhaxaadka ah special ragga u badan u sheegtaba maandooriyaasha isticmaala waxaan u baranay waalida weyn oo ay dhahaan macnaha psychosiska camal oo heer waxay gaaraan markii ragga ninkii weyn oo xoog leh intuu waalida weyn ku dhacdo la xirxiro oo biro lagu xiro waa aragnay taas waxaan kaloo aragnay dumarka oo markaas la tacaalaya ilmo badan ama guriga shaqadiisii haddana suuq inay ka shaqeeyaan noloshii macnaha caqabadooyinka ay aad ugu badan yihiin oo la soo darsay waxaa jira depressionka camal marka cudurrada saas waa wada aragnay laakiin markii da'da la sheego waa lagu kala badan yahay depressionka xaggaas waa aragnay number badanaan ka aragnay psychosiska iyo maandooriyaasha waa aragnay waayeelka waxaan ku aragnay inuu kaga imaado dhibaato xagga xiska ama ismaamulkoodi waxaan kaloo aan rabin inaan iloobo waxaan aragnay caruur badan oo iyagana macnaha runtii ama cudurro ku dhasheen ama xagga neurologiga ama xagga psychologiga ama dhib ka qaba kuwa macnaha oo ku imaatay dhib weyn oo xagga naafada ah oo maskaxda ah aan hadli karin kuwa ismaamuli karin haddana waxna baran karin oo haddana waxbarashadii aan u helin ama in wax loo macnaha tababaro iyo la siiyo in lala tacaalo aysan u lahayn macnaha ila ka dhaqa ila ka macnaha ka kaba aysan jirin meesha oo kaba aysan jirin xasan su-aal kanan weydiin doonaa balse doctor maadaama aada waddankan ka tagtay ood ku noolaan jirtay haddana soomaali aad waxyaalo badan ka qabato waxaa isweydiin mudan waxaa jira cudur caruurta qurbaha aada u dhibo oo childhood disorderka ah xagga ma ka jiraa number sidee a weeye maxayse haddaa isku miisaanto ku kala duwan yihiin runtaa waa cuduro badan oo ilmaha ku dhaco oo childhood disorder wiigan hadda waxaan u nimay Minnesota Minneapolis inaan macnaha wacyigelin ka sameyno cudurka la dhahay autismada camal cudurkaana waxaa waaye hakinayo koritaanka maskaxda si ay macnaha diyaar ugu noqoto nolosheeda cunuga markuu yaryahay bil ilaa sanad markuu jiro waa marka saddexda sano ugu horey waa marka uu wax walba uu u baahan yahay communityga uu ka baran lahaa gurigii si uu hadhow dugsigii iskuulkii ula qabsado waxyaalahaas camal hakad ku imaanaya sida afkii barashadii dhaqankii bulshadii maxaa la dhahaa caqabado badan oo isfahan la-aan ka dhexdhacayo cunugii aan la fahmi karin marka Mareykanka siday ugu jirto oo loogu arkay Soomaalida ku nool Minneapolis ayaa way ka jirtaa Soomaaliya anina gaar ahaan markaan Puntland tagay ilmo badan oo noocaas ah waan arkay evaluation ku sameeyay kama duwana kuwa inta jira waxay un kaga duwan yihiin kuwan waxay leeyihiin in la daryeelo oo meelo ay wax ku bartaan oo la kaabo oo waxay heli karaan in nolosha laga waqtiba inta la geliyo oo maskaxdooda la gaarsiiyo ilaa heer oo macnaha ay waxbaran karto siday soomaalidu ugu maamahaan geed intuu yaryahay la toosin karaa camal oo curdanka yahay mar hadduu yaryahay uu waxbarasho wanaagsan waqti badan la geliyo iyagoo weli kala duwan levelkooda haddana kuwo badana collegeka ka baxa noloshooda dabara kuwana at least dadka dhib kuma noqdaan oo iyagaa ismaamula gartay waa mahadsan tahay xasan ka hor intiinan bilaabin dadaalkan aada wadaan haddaad tihiin Somali Mental Health Foundation way jiri jireen dad noocyadaasoo kale u shaqeeyo dadaalo balse idinka waxaan maqlaa in badan in aad la tagteen istaraatiiji ka duwan kuwii hore oo dhan maxaa uga duwan tihiin oo idinka uga duwan tihiin kuwii hore ee dadaali jiray ood idinka kusaan aada effective ugu tihiin zaaidka
ومحسن تاي هرتا أنجا هرتا قر دتك الصومالية أنجا ومهرين دتك وهرين مش ودك وحكة قبطة هذا ما يالك است أن تولك است وحباك جرة هذا دتك قربها كتير وحكة بلعبي أما دتك جودها جو وحكة بلعبي كل وحباك جرة أنجا تايد وحودون اللبا وحيالات لما بروح هيد مد علمي سن أو دكتور وحن كنت خصا وحن مسؤول كأهاي وأنجا على شقينا وسجا سبيشاليسيس كأه تاسو عمد تلا بعد أنجا وحن تبرع بوها وح أنجا حد أو مركز قارقود وحرية وحرمة قارقود نتلا في لقى قابو أنجا ضد في كمان أنجا قاعدين المركز عباس توجو خرس كي أنجا بحسنين أنجا ماشي تجيني مركز ماشي ضد كنوي ماذا أنا وحبه وما جاش كرين كرين قفوا يماذا نسيب كيس أو كل عقل كي كبر إشكال بوها تيجي كل أنجا وحن سمينا حرمة كل أجرة أيام ضد كأطوب برنا حديد ديار ويهين oo anaga hadda meelo badan oo wadanka ayaa wax naga codsadeen inaan ama u durno tareen u durno ama xarunteeda u soo dirsadaan ama wada xiriir aan wada la leenahay ee marka anaga strategicina taas aan ugu duwanahay marka anaga waxaan mid Soomaali u dhan ugu tala galnay cidi diyaar ah inaan la shaqeyno oo la shaqeyno mid aqooneed oo la share garano aqoonta iyo skill ka aqoonta Cabaas u leeyahay iyo wixii tababar noo diyaara in la sameeyo kuma koobnin kaliyo hal magaalo ama hal meel kaliya marka maadaama sanadkiiba la soo biyo la xisaabo dadka idin yimaaday oo kale midan sanadkii u dambeeyay total ahaan ma nasiin kartaa nambarka dadka idin yimiday lagu daaweeyay goobta ha anaga hadda figurki 2003 xaruntii kaliya marka iska dhaaf oo anaga shaqaalaha xarumaha kala tagay xarunteeda kaliya waxa yimid 2500 qof baa timid oo aad beeshin oo yimid oo daawo loo qoray oo fiis laga qaaday oo magaalooyin ku noqday oo ka kala yimid Soomaaliya meel kasta ay ka soo gaari karaan marka 2000 iyo 2500 oo waxa ka soo baxay waxa laha sideed nooc oo cudur maybe Cabaas asaga explain maartay ee yaa marka waa ku hada Cabaas ku sheekeynayay depression key cudur hada ku sheekeynayo dhan marka percentage ka baarta waa saas weeye marka cudurada ka soo baxay gartay ee dr jaamac ee markii la fiiriyo dadka dhaqamadooda dabcan way kala duwan yihiin waxaan aragnaa dadka halkan joogo qofka xanuunsan in la dhowro dareenkiisa oo aan lagu dhin waa xanuunsan tahay oo loo sheegin oo la sasabo oo loo roonaado loo dabacsanaado maadaama dhaqanada dadkan ay kala duwan yihiin Soomaali waxaan arki jiray qof jiran oo ama la tuuriyeynaayo ama ciyaalkooda ka daba ordayaan ama loo sii geysanayo dhibaato dhinacaas ka warrama qofka xanuunsan oo la sii dhibaayo sidee Soomaali hadda loola dhaqmaa dadka xanuunsan walaa marka hore maxamuud waa arin jirto dadkan haday xanuunsan yihiin xanuunka ilaaha u keenay wax iyaga ay rabaan inay dhacdo ma ahan qof xanuunsan waxa laga filayaa dadka inteeda kale inay u naxariistaan laakiin marka qaarkood waxa keenta aqoon darro aqoon darradana waa waxyaalaha iyo qofkii oo ka baqayo qofkan aqoon u lahayn qofkii waxa dhacaysa marka qaarkood in qofkiiba ay soo dhib qaba dhib kale loo sii geysto arrintii ay ku sii fogaato waxaasna waa laga hadlay wadamadan hadda aan sheegtay aan joogno aad bay ula dagaalamaan inay micnaha wax aan ceeb ahayn ama dhaleec lahayn inay dhaleecayaan haddeyse qofka wayna caawinaan Soomaaliyana runtii dhowrkii mar aan tagnay dadkii waa soo baranayeen dadkii waxaa waaye intooda badan way garan karaan qofka in loo naxariisto dad badan waxaa soo bato heli kheyr ah oo raba inay dadka caawinaan waayid horsii laga qabay waaga ani koreeyay oo dhagax la tuuri jiray hadda inay soo yaraatay u badan tahay ani intaan arkay dadkii way rabaan dadkooda in la daaweeyo qofka xanuunsan in loo gurmado laakiin dhaqaalihii iyo tabartii ayaa meesha iska yar gartay marka dadka xanuunka la idin keeno oo xanuunkan uu ku dhaco markii dadka loo kala qaybiyo midalan rag iyo dumar iyo haween kuwa u badan walaa saan ku soo sheegay maxamuud cudurka bini aadam ku dhaca laakiin cudurada qaarkood marmar qaarkood cudurada qaarkood waxay u yara badan yihiin dhanka haweenka cudurada qaarkoodna ragga u badan yihiin laakiin cudurada qaarkoodna waxa weeye nin inaag isku siba ugu dhacaan hadda cudurada aan ku sheegay ama depression-ka even Mareykanka camal more
وحاوي وحو بدينهن حاجة هواين كعمل and عذرها أن كل شيء أو كوريتان كمسك هذا أنت يريها عروته وبدني هاي عذرها حاجة أن كل شيء وايل كعذر النوع جوني أو بدن and ساسة لوك الدنيا عذرها رجال واجران أو مور رجع وبدن دمر وبدن لكن overall واحد difference وين ما and طبعا ضد بدن أو برنامج كمركز دقيستان أي نيدو kusoo dhacaysa inay wax idin kala qabtaan ba jiro ayagana waan u gudbi doonaa een laakiin daktari say xiriir u leeyihiin midalan marka aad Nairobi tagto ama ma tagto Afrika meelo badan oo kamid waxa arkaysa xarumo waaweyn oo shifada xarumaha la dhaho oo dadka quraan lagu akhriyo oo waxyaalo noocaas ah oo badan oo shifada la xiriirada dabcan ma fahmi kartaan iyo noocan dhimirka ah say xiriir u leeyihiin wax xiriir ma ka dhaxeeya mise waa total wax aad u kala duwan hadna waa maqla shifada laakiin program code iyo detail badan uma hayo in quraan la akhriyo waa maqlay quraankana kulay wax wanaagsan waa in ilaahay la baryo waa qaba antaas laakiin quraanka naftigiisa marka qaar kood ku faray in qofkii wixii dadkii aqoonta u lahaa inay meesha joogan ama aad wax uun weydiisan macnaha quraanka waa jira shifada hadii quraan ay tahay ilaah la baryayo inuu inka cudur ka qaado laakiin mar walba waxa loo baahan yahay meesha qof jiran lagu hayo inuu dad macnaha oo aqoon u leh caafimaadkana inay talo bixin ku leeyihiin dabcan su'aasha sababtan ku weydiinay waxay ahayd hadii qofkaas xanuunsan uu isla heli lahaa dhaqtar u sheega waxa badan iyo sheekhi oo dhinaca diinta ka weyn haduu isla heli lahaa wuxuu ahaan lahaa qof aad u nasiib badan marka adaytana xasan wuxuu ii sheegay in goobaha kale ee sidaas oo kale dhimirka laga caawiyo aad trainiyaal siisan marka waxa ficnaan lahayd maybe in qaybo badan oo shifaha kamid aad isla shaqeyn yeelo tan si xad ay ku idin ku soo gudbiyaan qofkii waxaan heerkiisa uu ka wan yahay heerka een shifahaas loo baahay ma wax yar ku darsanayaa shifada hoto dadka goolka ugu dambeeya ama yoolka ugu dambeeya waxa qofka xanuunsan oo dhibaateysan wixii daawo ah in la isla raadiyo hadii qoladaas ay ku soo hormareen shifadii oo shifadii ay soo hormarin quraan loo akhriyo ilaahay cudur ka qaaday alxamdulillah laakiin qofkii oo dhowr mar ku soo noqnoqday oo xanuunkii ku soo noqonaya qolada shifada laga haday joogaan dad caafimaadka wax ka bartay inay wax ka weydiiyaan waay qofkii inaan waqti laga dhumin marka maskaxda mowr ay sii xanuunsato mowr ay sii baaba'aysadaan la daaweyn marka arrintaas waa xoojinayaa shifadii marka waxa ka qaban karaan ka qabtaan laakiin qofkii dhowr mar soo noqdo oo waalidkii kugu soo celiyay ama dadkii jacayl kugu soo celiyeen waa inaan marka fikiraan oo dhahaa maybe qofkan cudurro kale uu qabi karaa cudurrada maskaxda marka qaarkood waxaa keena cudurro kale oo jismiga qofku qabo maybe inuu beer ka jiran karo inuu kelyaha ka jiran yahay inuu micnaha si kale u jiran yahay ama qalal uu qabo neurology u baahan yahay micnaha iyaga takhaatiir ma aha marka qof ka jagareeya oo ka micnaha u sameeya qofkan inuu hota caafimaad qabo in la helo waayo aad iyo aad waxaan ku dari lahaa taas anaga inta Soomaali markaan tagnay badankood inta xaruun oo xiriir la leenahay kulli nimo wadaadaa gacanta ku haya soo horta shifada waa laba nooc saan kusoo aragnay nimanka wadaadada ama alkheyrka ah oo diintiina wax ka yaqaan dhibkana arka ma diidana inana la shaqeeyaan waa wada shaqeynaa waa iyaga dadkan la shaqeynaa xarunka say gacan ku haya laakiin waxaan ugu maqaalaa dad kale oo wax kale aaminsan oo qofkii xataa dilaaya oo xirxiraayo oo biyo ku dhexridaayo oo qaar waraabe ku agxiraayo oo dhahay waraabe ku jira waraabe loo keenayo way jiraan marka waana kala saarnaa shifada jini baa ku jira marka wadaadada diinta wax ka yaqaano wanaagsan oo la khayrka iyo annaga waa wada shaqeynaa ayaga xarumaha gacanta ku haya ayaga dhaqaalaha aruuriya ayaga dadka soo aruuriya masaakiinta ayagaa bilaabay marka qolooyinkaas iyo masaajida alo khayrka iyo annaga isku meel baan wax wadnaa wasla shaqeynaa dadaalkan wacan eed wadaan eed u guntanteen dadka soomaaliyeed ee dhimirka xanuunsan inaad maxay ahayd caawisaan qurba joogta dadka ah say idinla wadaagi karaan oo idinla qaybsan karaan dadaalka horta anaga website baan leenahay la dhaho Somali Mental Health Foundation.org information kayaga meesha ku yaalaa taas waa mid qofka anaga aas urur ahaan rabo inuu la soo xiriiro ama mid aqooneed ama mid dhaqaale ama mid xarun kale uu rabo anaga inaan la shaqeyno teeda kale waxa kale wax kaga qaban kara qof walba magaalada uu wax ka qaban karo
أما ضدك وكحيرين يحي إنه واحد بلعبه وصيده نوكله قسم معانا قلنا نلا شقية هدي قف وب ومشو وحقق بنكره أما طول هالنقطة مجالها النقطة أما حافظها النقطة أما أهل كيسها النقطة أما قف جرها النقطة وسحق إلهي أنا وقع وده وقبته ده أنا جن ساسهم كبروني عدي دياره بتأين إنه لسه حريرتنا سيدا حرومها كل إنه لسه حريرين هذا ويب سايت كي إنفورميشن كوي على Somali Mental Health Foundation .org تلفون كينا كوي على إيميل لنا كوي على حروم بعو حن كلها نقره أو معركتي كل حرير كران بوساسو إلا جرو قال كايو إلا حمر إلا كسباي واتكمل حرومها سيدا إنفورميشن كي واحيان مركانة ديار بعونا هاي لكن قف له حق واجبة قف كي ربنا وح قبته inu bilaabo qasma inu anaga laakiin sidoo kale inu bilaabo wax aqoon diyaar u nahay dadka kala professional ka ama medical ka ama barta waxaan case workers ka ama nursing ama dadka wixii qof taacnimo ay ka tahay inu nolo soo xariiro ama iskiis u bilaabo asoo wada shaqeyno marka siyaal badan baa wax looga qaban kara aad baa mahadsanta dr maxaa ku darnay aan arin wanaagsan weeye macnaha runtii aan wax badan baan ka filaynaa dadka macnaha barnaamijkan fiirsan doona waxa weeye qof kaliya wax ma qaban karo hal urur wax ma qaban karo dowlad kaliya wax ma qaban karto macnaha hadda waxaan joognaa meeshii aan dhihi lahayn qof walba inuu isxilqaamo maxaa qaban kartaa qof walbana wax uunbuu qaban karaa wuxuu qaban karo inuu macnaha cid uu la shaqeyn karo uu la shaqeeyo cudurkan oo dhimirka dhibka ka jira waddanka waa kusoo badanayaa waa cudur adduunka maanta la hadalhayo waa cudurada ugu waaweyn oo keena ugu badan oo keena qofka inuu naafo noqdo ama uu qofkii dhib ku noqdo hadhowna dadkii kor saarnaado qof walbana waxaan jecelnahay inuu ka faa'iidaysto maskaxdiisa ugu fiican dadkiisana uga faa'iideeyo marka waana la samayn karaa waa wax easy ah annaga waxaan ku bilaawnay annagoo isxilqaanay oo waxa aan qaban karnaa aan qabanay alxamdulillah haddana dad badan oo noloshiido ay taabataa jira programkeena waa ku faraxsanahay markaan soo ogaanay aan fiirinay wax weyn qofkii qof walba wuxuu qaban karo qalaka waxa ugu yar oo qofka uu qaban karo waxa weeye hal qof oo cudurka dhimirka la dhibaateysan ama hooyo ah ama cunug ama qof ah klinikada oo hadda ku taala qardho hal sano macnaha daryeelkiisa ku saabsan inuu arko practitionka inuu arko saddex mar sanadka in la arko in macnaha laga qaado dhiigiga u baahnaa la ogaado caafimaadkiisa inuu fiican yahay sida beerkiisa kelyihiisa dhan daawadiisa loo wado hal sano waxay ku xidhantahay hadba qofka cudurkiisa labarka uu yahay annaga markaan ogaanay hal qof oo way kala macnaha waxay qofkii dhibaatada ayaa kala badan iyo daaweynta qofkii macnaha waxa way anoo ka sheegay 45 ilaa $85 hal qof dependent areas hal qof waxa way oo dhaho qofkii $85 ama $45 ayaan baxsanayaa hal qof ayaa waxaa laga yaabaa in klinikada ay u awoodo qofkii inuu saddex mar sanadkii uu arko qofkii practitionka ahaa daawadiisa uu qaato lala socdo dadkana isku tabar ma aha dad aan awoodina jiro oo xarunti waa furna keli ma aha 2500 waa wax number fiicanaga dad badanoo raba inay imaadaan laakiin aysan imaan karin xataa jira marka arrimahan in laiska kaashado oo dadka ay ku baraarugaan ay sponsoraan qofkii qof sponsor hal sano $85 waa maxay tahay ama $45 halki sano qof baa 10 qof sponsori kara qof baa 5 qof sponsori kara qof baa hal qof sponsor ayo waaba waxaan $100 dhamay waxaan $100 dhamay ajeeb ma tan ku daray doctor Abbas for example waxa ka soo qaada anaga hadda Cabdiqani practitioner ka hadda magaalo jooga hadda magaalo taga kaba soo qaad markuu ka baxayo uu ka baxayo uu aadayo ka soo qaad wuxuu tagay Buusaale Buusaale wuxuu qaadanayaa 2 nights laba hamuna tagaya habeen buu joogaya kharash baa ku baxaya annaga hadda mushaarkiisa daan bixna hadduu qof nolo soo xiriiro oo kale magaaladaas tuuladaas dad baa jooga isbitaal baa ku yaal community ay dhahaan waxaan rabnaa inuu noo yimaado bishii hal mar
waxay caawin kartaa qofkaas loo sheegaya waxa leeyahay okay qarashki bixiyaan ha loo yimaado ha la qadada hada magaalooyin qaar kood ayaa u yimaada maadaama dadka dhan is iimaan karin in waxa sahlan inuu u tago oo sida buursa la wax kale ama buurtin lo kale inuu u tago ama kismaayo kale markaan kismaayo laba qofood baan u dirnay training bay ka soo bixiyeen 20 maalmood bay soo joogeen close 500 qof bay soo arkeen daawooyin bay u qoreen daawooyinka magaalada ma taalo waxaan ugu qasabtay daawada inaan raadina marka ان داوود نيروب على الراديو بوساس على الراديو حق على الراديو داوود الراديو هبلو لعق بخي هبلو وخ كبخي سو كوميونيتي marka hadaan hel la dad badan oo diyaar ah for example dibka hadduu ugu weyn anaga hadduu ugu cusub waa magaalada Kismaayo Kismaayo ilaa 170 qofood ba xero lagu haya training bay u baahan yihiin daawooyin bay u baahan yihiin anaga aqoonti baan hayna laakiin wax dhaqaale oo ku soo burgareyna ma leh marka waxaan heli karnaa inaan 3 bilood qof u dirno oo meeshii joogo oo soo toobaro oo daawayn ku soo qoro marka hadii la helo dhaqaale daawo uu gadi lahaa iyo qofkaas meeshii tagaa laba dhowr qof oo tagaa qarashkooda meeshii wax weyn baa ka soo baxaya marka qurbi joogta ama dadka Soomaaliga wax ka qaadan karaan inuu qofkii diyaar yahay oo dadku waa la si qaan ama halka sare qaan xaru dadka la raadi oo ama la soo xiro oo anaga diyaar ah ana qarashka bixineyna wixii hal qabto waana maalkas anaga wadanka nooma kala saarna هذا تبرر قاركود برعو مربوط تيجي تبرر بكسو بحي عبد القني مركوان ما شاء الله عمد يونيفرسيتي وكسو بحي مركا أنجا بورس نملهن لكن دتك الصوماليات أي واحد لجربها إن أي كتي ما دو إس أروريان أو دهان دتك إنتي تولد أما لوين كوح كجيران أن عور كريم كجيرين إنتي نروس حرورا أنجا أنا وحي تكنيكال كي يو أكونتي أنكو كردينو maxay cudurkan dhimirka dadku wax ka yaqaan Soomaaliga ku yirtaa ma jiraan Abbas hadda sanadka uu tagay insha Allah sanadkan waa tageyna ma qof u arki kara oo Abbas hadda looma baahna shaqala noo jooga afar shan qof baa noo jooga marka Soomaalida hadda maanta daawaneysa hadii diyaar yihiin hana la soo xariiraan dad qaatiir oo waxaan yaqaan baan u direyna intii la rabeen la soo joogaayaan daawooyinka u qoraayaan dad saas wax loo qaban kara adi aad baa mahadsantiin dadaalka aad bixinaysaan ee dheerida ah waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay dareemaan dadaalkaas aad u xidhiidhteen oo sameynaysaan waxaan aaminsanahay hadii aad haddii Soomaaliyeed la shaqeyn lahaayeen mas'uuliyadaas dareemi lahaayeen in la arursho dadka jiran ee dhimirka ka xanuunsan inay xarumahan aabadin lahaayeen magaalooyinka tagi lahayd iyo hawshaas oo dhan aabadin lahaayeen waxaan rajaynayaa in heerka aad dan aad rabtaan oo aad u daneynaysaan inay gaartana insha Allah way gaarto biidnillaah daawadayaal barnaamijkeena intaas ayuu ku eegay waxaad kala soo xiriiri kartaa website ka oo ino sheegay Hassan Binge shaashada ku qormayo sidoo kalena arimahaas oo kale oo badan in loo guntado la dadaalada dadka Soomaaliyeed isku tashtaan waa muhiim barnaamijkeena maanta wacyi intaas ayuu ku eegay inta hawada markale aynu ku kulmayno bi xawlillaahi waxaan idin kaga tagaynaa sidaas ee fi amaanillaah wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh